مدحوينها دالكا يوغاندا يوغاري موسيفاني ايا اربعادي شالي حاريقا كاچاري بانكيوغو هرييي اي وافاقسان نداامكا ماليا ديد اي بانقياد اسلامكا اي دالكي ساكا هولغلا كاسو نقونا يا سلام بانكي او قيبكا سلام افريكا بانكي او فرديقيسو يهي دالكا چبوتي I welcome you سلام بانك to Uganda. This is a big market. مدحوين موسيفاني وكا هدلي قوبتا مناسبات دا ايا مسلمين تدالكي سوغوها مبليييي بان كان اساقو شايغي انو وحبادان كافعي دونو جيستا كلا وسيركا مرها ديباد دا ايش مريادا چبوتي مدان محمد علي يوسف او قوبتاو كا ها مداشا ايا شايغي انو كفر حسن يهي ان بانجي دالكي ساكا سو چيدا او سو غارو يوغاندا وحونو كو اماني ان دالكا چبوتي او مشاريع بادان كفوليي بانكو gabagabadiina maamulaha guud ee Salaama Banki fariiciisa Uganda iyo masuuliyiin kale oo ka soo qayb galay madasha ayaa ku dheeraaday kaalinta Salaama Banki uu ka ciyaari doono hanaanka maaliyadeed ee dalkaasi Uganda waxayna yiraahdeen waad aragteen maanta madaxweynaha ayaa gacanta isku furay meeshan ee muhiimadu waxa way waxa jirta muslimiinta aad bay ugu badan yihiin wadanka لكن ميل أو لعطل أي دكتان أو سيد حلاشة كل شقستان ما هينين. إن هذا بنجي وان أوكيني ديار واي وفرنية هاي شن كلام ميلنا ديارة تاينا مجالا ده حدا انكفرنو. مركان إرد مركان وين فرنتا مسلمين تا آدنا وين فرح سنجين. سيادو مغشين مدح وينها أفغان وجو هلا وان مغليسة أفغان عندو سفيع عنو قرنايا وهو أمر كوبحيي ويرو حرب إنه لكلمه رئيس سلام بنك إذا ودادها مسلمين تا ودان كا يوغاندا إن أي سلا كلمو لا ودان بري جود هذا أو سيدي معناها دت كير مسلمين تي يوغاندا وحي كعب عادين لعاجة جت الدولد أي بحنا إيسا أو دت كي كو عويسو إن أي كشقيستان أونلا لسوع اليو إن تست بيس هارين مركا نوعي لو حنكو فرحسنا إيمان تا إن سلام بنك أو يوغاندا لغو فري أو شرعي مسلمين تا ee ku shaqayn doonto ee wuxuu amray markaan in lacagii oo dowlad ka soo baxdo oo dadweynaha loo qaybin doono oo ay ku shaqeysan doonaan in anaka Salaam Bank ahaan oo nala tashto sidii wax laga qaban lahay marka waa fursad weyn oo aad u weyn ay u tahay muslimiinta Uganda iyo dadkii kalaba on rabin in interest ka badan ay bixiyaan horta Salaam African Bank aan maanta fursadani ma hadii uu horeeyay ee cid soo gudbiyo aan Salaam African Bank waxa uu leeyahay taariikh dheer oo ilaa 15 sano ka badan aan tan iyo markii laga furay dalka Djibouti 2008 ilaa maanta aan talaabooyin badan iyo horumar badan oo ay dadka macaamiishiisa iyo bulshada guud ahaan aan ay ka markacday ayuu aan ku talaabsaday aan bangigu isbalaarin badan buu sameeyay tan iyo maalinta la aasaasay wixii ka dambeeyay aan bangigu wuxuu ku leeyahay aan Kenya wuxuu ku leeyahay bangi baan ku leenahay aan Malaysia waan ku leenahay Djibouti waan ku leenahay Ethiopia raad baan ku leenahay aan waa halkii ugu dambeeyay maanta halkan aan ka furana anagu ay waliba ujeedadeeda iyo hadafkayagu uu yahay inaan isku balaarino dhammaan geeska Afrika aan wadamada geeska Afrika Afrikada bari ujeedadan kale waxa weyn isku furanka xiriirka dhaqaale iyo ganacsi iyo bulshooyinka aadka u ballaaran ee muslimiinta ah ee ku nool Afrikada bari ee aan helin fursad aan hay'ad maaliyadeed oo islaami ah inaanu siino oo aanu daaqadaas u furno ayaan doonaynaa hadii Ilaahay qadaro waana arrin aad iyo aad u soo dhaweeyeen dhammaan dowladaha gobolka gaar ahaan dowladda Uganda oo aad maqlaysan maanta madaxweynuhu markuu khudbadeeyay sidoo arrintaas uga hadlay bulshada ballaaran ee muslimiinta ah ee reer Uganda laftirkooduna fursad ay qarniyo sugayeen bay u tahay oran ahaanti aad iyo aad u soo dhaweeyeen annaguna maadaama aanu nahay Salaam Bank oo xubinka Salaam Group kamida waxa sharaf noo ah in aanu ku ballaarino serviceka iyo adeega aanu siino macaamiisheeda iyo bulshadeeda gaar ahaan dadka ku qanacsan in la shaqeeyaan nidaamka Islamic Finance kale nidaamka maaliyadeed ee Islaamiga ah ee ku nool dhammaanba Afrikada bari maanta waxaan imid xaflada oo furitaanka Salaam Bank Uganda oo aan ka soo qayb galay si weyn ayuu u dhacay xaflada oo furitaanka madaxweynaha uu noo furay waa bangi oo Islamic Bank waaye Islamic Sharia lagu shaqeeyo marka waa first Islamic Bank oo laga furay Uganda marka aad iyo aad u soo dhaweeyneena waana maasant assalamu alaykum Ahmed Saeed Arsisi BTV macaamil ma ogtahay in wali ay socoto qiimo dhimista 600 kiiba ah
ee adiga Mastercardka Salaam Somali Bank. Qaadashada Mastercardka Salaam Somali Bank waxa uu ku sahlayaa inaad ku isticmaasho adiga BOS kuna tukaamisato si qadmad la'aan ah, inaad ku korsato aqoontaada e-learning si qadmad la'aan ah, inaad ku isticmaali karto ATM-yada dal iyo dibadba, inaad wax ka iibsan karto internetka iyadoo wax qadmad ah ka go'ayn. Si aad u hesho Salaam Mastercard waxa ka xiga shuruudo yar oo kaliya. Waa in bangiga aad ku leedahay konto active ah iyo inaad buuxiso foomka dalabka Mastercardka. Haddaba ku hel $5 oo kaliya Mastercardka Salaam Somali Bank xalliyaha wax iibsigaada iyo fududeeyaha safaradaada dhanka maaliyadeed.